موجوده اسبدل دونا ايا فغارياش واوين كو موجينايي درينكودا يدو هي 27 اكتوبر مالينتا كوبات اي اولولها حزبiga اسبدل دون كا هي وداني سياسات لا سيسر غويه اي سادال غوليد ايا ساكا واغو اوغو بريي دبلوماسيين تاكو سيسي قياه مدحتوية دا جمهورية دا سوماليلان هادابا محاي كدقان تاهاي اسموچين تا مغالوين كي حسبيقا كلمية اللحظة وغو حبنايد افار يوتوبان كي سنادو دي وغو دين بيسي محاي نوسيكا وغان كرنا دعدوين كاان لاتبين اي اولولاها حسبيقا اسبدل دون كااه وداني كوكرسون وربحين تيهنن ايه نوكو فلاقين اي ناسادي حوضبو وكمدا وحا اسبدل كا ايه قريه كموجدادد اه ايه بلاب مي قلب نمادي الشلق waqtigaasi oo ay kala guurayeen 26ka iyo 27ka bisha Oktoobar ahaydna maalintii uu astaysnayd xisbiga mucaaradka ah ee wadani ololihiisa waxana ay ahayd maalintii koobaad ee xisbigani uu ku soo bandhigayay degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland xuduudiisa xuduudii xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu soo bandhigayay ayaa laba meelood ka shidaal qaadanay magaalada koobaad ahna caasimada labaad ee Soomaaliland ayaa burco ahayd oo ku sugnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xisi Cali Haaji Xasan waxana uu muujiyay siyaasigan imaan gobolada bariga Soomaaliland inuu yahay hoggaamiyaha loo daba fadhiyo codkooda dadaalkiisa iyo dareenkiisa siyaasadeed ayaa ahaa intii uu ku qaybsanaa inuu wada gaaro inta aan laga bixin 24 saacadood ee xisbiga wadani uu xuduudiisa ku muujinayo fagaareyaasha waaweyn ee Soomaaliland gudoomiye Xisi Cali Haaji Xasan ayaa iska muujiyay fagaareyaasha waaweyn ee magaalada Burco oo ay soo buux dhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan isbedel doona oo labada codba isugu daraya 13 November marka la gaaro xisbiga wadani intaasii kadibna waxa uu u jeestay gobolada bariga ee Soomaaliland ilaa iyo inta uu ka gaaro inta aan laga bixin 24 saacadood ee ololaha uu xisbigan u leeyahay dhinaca galbeedkana taageerayaasha xuduudooda muujinaya waxa majaraha u hayay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir isaga oo subaxnimadii hore ee saaka isaga iyo kulanyo gaadiida oo uu hoggaaminayo ay ka bilaabeen ololahooda magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal ahna mid ka mid ah go'aamiyeyaasha guusha 13ka November dadka reer Awdal ayaa soo bandhigay dareenkii isbedel doon ee abid lagu arko iyagoo oo gacmo furan ku qaabilay murashaxa iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxana uu kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee xuduudooda muujinayay fagaareyaasha waaweyn intaasi uu kuma yeekaane murashaxa iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo cagta wax ka soo dayay ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Gabiley oo ay ku sugayeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ka mid ah hadal jeedin kooban kadibna waxa uu u jeestay magaalada Birbira ee xarunta gobolka oo ay iyagana ugu diyaarsanaayeen kumanaan iyo kumanaan kale oo halkaasi ku muujinaya cududooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa waxa uu beegsanayay magaalooyinka xisbiga kulmiye laxdu ugu xidhnayd ee uu ku lahaa taageerada xoogan ee haatan gacantiisa soo galay caasimada Soomaaliland oo ahayd tii cududda ugu xoogan iyo taageerayaasha ugu tirada badan soo bandhigtay ayaa waxa horkacayay xubno loo diyaariyay oo uu ugu horeeyo Cabdikariin Axmed Mooge lambar 1 siyaasiyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay cadeeyeen inaanay urur siyaasadeedka ka ah cod u haynin balse marka ay guusha gaadhaan ay wax iska weydiin doonaan oo ay maalmo yari ka dhiman yihiin sida ay sheegeen lambar 2 maalinta koobaad ee ololaha xisbiga wadani ayaa waxa uu muujiyay in Gabiley, Birbira iyo Burco ay ka bixeen gacanta xisbiga kulmiye ee muxaafidka ah oo isagana la filayo inuu 28ka bisha soo bandhigi doono cududda uu ku leeyahay Soomaaliland magaalooyinka kan ayaa xisbiga wadani uga dhigan guul taariikhi ah oo aanay ka gaarin 2017kii Soomaaliland lambar 3 sida ay isu qaybiyeen diblomaasiyiinta iyo madaxdan xisbigan majaraha u haya ee bariga iyo galbeedka u kala maamulayaan Soomaaliland ee mowjadahan dadka ah u kala jahaynayaan ayaa ah mid kale oo aan la tabin kuna qarsoonay taageerayaasha tirada badan ee isugu soo baxay fagaareyaasha waaweyn kuwaasi oo cududooda muujinayay iyadoo oo loo mina fadhiyo xisbiga kulmiye waxa uu la iman doono ayaa xisbiga wadani waxa uu soo bandhigay wacdaro aan hore loo arag.